وفديو قامينيو عبد القادر شريف شاقونا او اهلا تليس ري اي هادا مارينتا موسيوين كا اقابل سنكورتاكا لحسشادة قرقاركو او اي ويلي سو اقا سماها واحدة قرقاركا زارع علي يوسف ايامان تقاري مقالة برابي عاسمة دمام الكونفور قلبت وفدي كان واحد قرون كديارة ده برابي كسو دوبيي ودوميها دقمدا عمر شيخ عبدي كو عيقين ندي سا سلاكيش عيد مادا اي مسؤولين كا لو كتا سنكورفور قلبت وجيت كيف دقن أيها وحو دارين هاي أكور قليد حالد بين أدنمو هاي دقمدان إي دقن هذا كلو قايبين تدياخ لقرقار كو يهد صدما أي قرسين يسو شعب كبرك عياشا إيكو دانتا يراكونو المقارد براوي لطالية عبد القادر شريف شاقونا يهد سماع واحد قرقار كزارة أيها كور بحيي وجيت كسعودال كودا رونتوا سيدك الدوميه وشيغي سعودال شاقان عن كورنمد نقو أهول وذينا كسعودة هاي أدي معارين تمصيبوينك صوماليا دي صدمة socdaalka maanta aan idinkugu imaanayna waxa way wuxuu daba socdaa hadaad la socotaan bil ka hor ay ahayd markii oo safar uu ku yimid gudoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka aniga aan ku heli safarkaas xilligii uu shuban biyoodka magaalada uu ka jiray oo soo indhindheeyay xaaladda nololeed dadka barakacyaasha qaarkood oo hadaad xasuusantaa gudoomiyuhu markaa uu ballan qaaday marka insha Allah wixii baahi oo jirta waxaa way oo wax laga qaban karin wax laga qaban doono marka insha Allah maanta waxaan u imaanay laba waaxood oo hay'adda kamida ayaa isla socota hay'ad waax gargaarka ama humanitarianka yaaniga waaxda aan ka socdo ah waaxda la socodka iyo dabagalka waxaa way arrimaha ku saabsan gargaarka sida loo bixiyo iyo sida ay u baxaan marka insha Allah wixii hawlaha gudoomiye adiga iyo maamulkaaga iyo odayaasha insha Allah labadaas macluumaad iyo saddexda macluumaad aan la joogno ayaan insha Allah aan wada fulin doonaa sida uu u sheegay dhigayga Cabdul Qadir waxaan halkaan u nimid inaan ka jawaabno hal bil ka hor baahidii inta lagu soo arkay intii karaankeena aan ka jawaabi karno waxaan rajaynaynaa maalmaha aan joognana in iswaraysi iyo xogog dheeraad ah aan kala qaadan doono waxaan rajaynaynaa hawsha aan u soconana in ka degma ahaan iyo ka idan ahaanba inaad gacan ugu siin doontaan hadii Alla idmo sidoo kale gudoomiyaha degmada Baraawe Cumar Sheekh Cabdi Shaafana ayaa ku soo dhaweeyay degmada wufdi ay hoggaaminayaan hay'adda Sodma ee runtii ka socda ayna soo gaareen degmada Baraawe waxaan leeyahay soo dhawaada ku soo dhawaada Baraawe waa markii labaad oo runtii oo maana booqashadii oo nagu imaaneysaan kolle waxa idinka rajaynaya ilaahay idinka insha Allah ta'ala safarkiina iyo shaqooyinka u imaadeen markaad nasataan inaad naga warbixin doontaan adduun ilaahay kara noqdo waxaan kale idinku soo dhaweynaa maamulka degmada iyo saraakiisha guud ahaanba mana iyo xilwanaada golaha deegaanka inaad idinku soo dhaweynaa sharaf noo tahay inaad Baraawe imaadaan mar labaad aad ku soo noqotaan sharaf ay noo tahay anaga waxaan idin leeyahay Baraawe ku soo dhawaada caasimadda dowlad goboleed Koonfur Galbeed waxaan rajaynayaa insha Allah maalmihii joogtaan inaan maana is arki doono wixii shaqo ah iyo wixii maana mas'uuliyad anaga naga wada saarno in la shaqeyn doono marka aad iyo aad u maashatiin mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay soo dhawaada Dinaasir Abdul Qadir Saleh Shabelle TV Muqdisho Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah